iyadoo maanta guud ahaan caalamul islaam laga tukaday salaadda ciidulfitriga ayaa boqolaal ka mid a shacabka magaalada hargeysa oo ku labisan dhar aad u qurxoon wejiyadoodana ay ka muuqato farxadda ciiddu ayaa salaadda ciidda ku tukaday garoonka weyn ee hargeysa staadiyum waxaana khudbad isugu jirta duca iyo dardaaran halkaasi dadka uga jeediyey sheekh maxamed cumar dirir oo ka mid a culimmada waaweyn ee reer somalilan waxaynu leenahay allaahuma zidnaa walaa tanqusnaa ilaahu noo kordhi raxmaadkaaga ha nagu yarayna nicmooyinka ilaahay uuna siiyey aad bay u badan yihiin sidaa qur-aankaba ilaahay uu ku sheegay mar kasta oo nicmada ilaahay aynu xusuusanno oo aynu ku mahadnaqnana wuu kordhiyaa mar kasta oo aynu afka taagno oo nicmada ilaahay aynu dafirnana nicmadu meesha way ka baxdaa taa allahayna waafajiyo waxaynu ognahay dad badan oo walaalaheena oo kal hore inala ciiday oo sannadka dhexdiisa soo gaadhay inaanay fursadda rabadaan helinba oo cumrigii ka soo afjarmay qaarkoodna rabadaan bay soo gaadheen oo ciiddaanay soo gaadhin iyagana allaha u naxariisto walaalayaal waxaynu isku baraarujinaynaa marka u horeeya maxaynu adduunkan u joognaa maa hiya sirulxayaa sirta noloshu waa maxaynu adduunyadan u joognaa ma inaynu daaro dhisannaa ma inaynu dal camirnaa ma inaynu duuyo urursannaa maya intaasoo dhammi waa wasaa'il waa waxyaabo lagu meel gaadho waxaynu abuurannahay inaynu ilaahay caabuddo subxaanahu wa tacaala sirta nolosha waa taas dadkeenna caalamkan jooga inaynu ilaahay ogolaanno oo aynu ictiraafno xaqiisa oo aynu caabudno wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun ilaahayna wuxuu ihi jin iyo insi waxaan u abuuray inay anigay caabudaan taa waxaan uga socdaa alxamdu lilaah rabadaantii dadku aad bay u cibaadaysanayeen cibaadooyin kala noocnooca waa soomkii waa salaadii waa sadaqadii waa qur'aankii waa dikrigii laakiin waxaa dhacda dad badan inay qalad fahmaanoo bisha ramadaan markay dhammaato ay cibaadadii iska daayaan ama yareeyaan wahaadaa qalad arrintaasina waa qalad ilaahaynu ramadaan caabudayna waa kaynu mar walba caabudayna waanu inala hadlo wuxuu ihi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin ilaahay caabud ilaa yaqiintu ay ku imanayso nabiguna wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam qofka sooma ramadaana lixda shuwaalka ku dara inuu ka dhigayo 360 maalmood inuu soomay oo sidaasuu boqol soon ku noqonaya taana waynu aad baynu adkaynaynaa dib yaynaanu noqonin allaahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawn ducadii nebigu waxay ahayd ilaahu intaan horu socod noqday kadib yaanan dib u socod noqonin wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'an fa allafa bayna quluubikum fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari fa anqadakum minha ilaahay baa nicmo idin siiyey oo islaannimo idin siiyey markii hore qabyaalad baa ku dhaqmaysteen oo god qarkii baa saaraydeen waxaynu leenahay alqabaliya hunaaka farqun bayna alqabiili waalqabaliya farqi baa u dhexeeya qabiilka iyo qabyaaladda qabiilku waxa weeyaan waa abtirsiimada si laysugu dhaxlo si xuquuqdii dadku ay isku lahaayeen iyo qaraabo xidhiidhintii ay u sameeyaan laakiin tan la diidayaa waxa weeye qabiilkii oo si xun loo isticmaalo annaga iyo innaga iyo iyaga intaynu leenahay iyaga oynu fogaynayno walaalaheennii aynu ehelka ahayn aynu isku ardaag ahayn ama isku deegaanka ahayn iyo innaga iyo aniga intaynu leenahay waxaad mooddaa ummadnimadii inaynaan gaadhayn laba siyood baa loo shaqeeya ardaannimo iyo ummadnimo iyo maynu dooranayna ma inaynu u shaqayno ummadnimo mise inaynu ardaannimo u shaqayno ardaaga waa la yaqaanaa markaad meel shisho ka soo bilowdo wuu sii kala go'ayaa sida hubkan qarxaa u sii googo'o meel yaroo hoose adigoo taagan u baad isarkaysaa lagaa dul guuray adigaa arkayo iminka quwadaha waaweyn reer maraykan dadkeennii bay rarayaan sannad walba waxaa u qorshaysan 150 kun oo qof maraykan iyo kanada ilaa 300 kun in la soo dejiyo si alquwa caamila ay u noqdaan awood oo iyagu tirada ugu jirta oo sharcigooda ay siiyaan oo ay ku shaqaystaan innaguna intii baynu kala eryaynaa kuwaynu erinay baa gaaladu qaadanaysa aynu leenahay waa midgaan iyo waa yibir iyo waa reer hebel kuwaynu firdhinnay ee markaynu dhoofaynana aynu ku muraadsanayno ku abtirsanayno
كوي بقالات الصور لوين إنسان لتجنيا تمر تودي أقون تودي لقى فايدة سنة يا كارنت أوحان أقول ليران يا هل كي إيمان كي ناقش برجع هرا إنجليز كوي حور الصومالد استحرمات بأميسين قال إيه دينته يا قبيلك لكن صدحوا حتى يسقون وياه هرت واحد توران بود دينته أو جو فضل مرك الله بعدنا قال إيه كتة قال لكن قبيلك هو يكون إنتابود هذا يساوي تسوى حيل متاعك على أميسين مرك ما لا الصومالي شو كتب بالك سوكر دحقو حيا عقيد النقضي وروح ينولنا وعد يقول خيالي نجا نقني وعد يقان ودين شيء نوى حجة عليكم مرك ورا معلومات بكوية هاي وعد يقول مرك الله بعدنا هدا القادم وإذا حجك كون نقني يا مال أنت قيامة وروح اللي يقول له وروح وعد كوه لاكسنت علي ماذا كوه شاكت ولا يقول على عد علمي سواد هاي ستة وادي دع لابك قل وان دريجي بحين وسوشك نابا كله وروح ينوبها النهاي لكن علمي جو حكم ويبسن عملك محمد أحمد عبد الله محمد حذيفي يا عبد الرزاق عثمان CBA TV هرقيساء